halkan waa caasimadda saddexaad ee Sweden, magaalada Malmo. Waxaan hortaagannahay dugsiga sare ee Malmo Latina. Waxaa ka dhacay fal argagax leh oo saameyn ku yeeshay dhammaan dadka ku nool Sweden, gaar ahaan magaalada Malmo iyo guud ahaan caalamkaba. Sida la rumaysan yahay, wiil ka mid a ardayda iskuulka dhigata oo lagu sheegay da'diisa 18 jir ayaa dil bareeraha u geystay laba macalin oo haween ah oo lagu qiyaasay da'aha kontomeeyada. Sida la xaqiijiyay, weerarka ayuu u isticmaalay faas iyo mindi. Dhacdadan ayaa fajciso iyo amakaa ku noqotay bahda waxbarashada, gaar ahaan caruurtii iskuulkan dhigan jiray iyo guud ahaan shacabka. Ilaa hadda booliisku waxay sheegeen markii ay waraysi la yeesheen inuu qirtay dilka labada macalin. Si kastaba ha ahaatee, weli si cad looma shaacinin kiiskan oo dhammaystiran iyo sababta dilka ka dambeysay. Ilaa hadda waxaa socda baaritaano aad u ballaaran, lagamana hordhici karo baaritaanada socda. Kaliya waxaan hubnaa ilaa hadda in gacan ku dhiglihii gacanta lagu dhigay oo uu xiran yahay. Arrinta aadka la yaabka u leh ee la shaaciyey ayaa ah in ruuxa falka geystay uu wacay booliiska, kuna wargeliyay falka uu geystay, islamarkaasna uu joogo isla iskuulka uu dhacdada dilka ah ka geystay. Dhammaan qaybaha dowladda ayaa ku howlan gurmadka iyo gacansiinta dadkii ay saameynta arrintani ku yeelatay, oo ugu horreeyaan qoysaskii macallimiinta geeriyooday iyo ardaydii wax ka baran jiray iskuulkan. Iskuulkan ayaa ah mid ka mid a iskuullada ugu sarreeya uguna magaca dheer magaalada Malmo, waxaana la sheegay inuu kaalinta saddexaad kaga jiro iskuullada magaalada. Dhanka kale, warar been abuura oo sheegaya in dad Soomaali ahi ay waxyeelo ka soo gaartay ayaa lagu baahiyay baraha bulshada. Mana jirto cid Soomaali ah oo dhibaato ka soo gaartay ilaa hadda. Walwalka iyo walaaca uu dhaliya weerarkan ayaa saameyn ku yeeshay dhammaan qoysaska Soomaaliyeed ee ku dhaqan Sweden, gaar ahaan Malmo iyo eheladoodii caalamka ku noolaa. Wakaaladaha wararka caalamka ayaa arrintan ka hadlaya waa falkii shanaad ee taariikhda Sweden dhibaato iyo dil ka dhaca goob waxbarasho inta la og yahay taariikhda. Falalka noocan ahi waa ay ku yaraayeen guud ahaan waddanka Sweden. Sweden waa mid ka mid a waddamada caalamka ugu xasiloon. Wararka iyo warbixinada ka soo kordha dhacdadan waanu idinla soo wadaagi doonaa. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, soo dhowow oo nagu soo biir si aad noola socoto. Halkani waa Barta Shidan Global TV, magaalada Malmo. Halkani waa Barta Shidan. Waxaan sameynaa videoyo ku tusaya adduun ay saxaafaddu ku guuldaraysatay in ay soo bandhigto. Waxaan tagnaa goobo inta badan aan la soo bandhigin ama aan la gaarin. Sidoo kale, waxaan la hadalnaa dad. Ma jirto koox, gobol, dal ama dad gaara oo aan colannahay. Mana jiraan kuwa aan si gaara saaxiib ula nahay. Inta badan waxaan nahay dhexdhexaad. Waxaan soo bandhignaa sheekada, adiga ayay tahay inaad soo bandhigto fikraddaada iyo wixii aad ka qabto. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe, like and share.